gabdhaheed iyo ka dheer ee xashiya beene iyagaa xaq dhowr loo wax badan tiirshaarinkeene ammaan bay mutaystaan waa qood loo ansixiyaaye. Waxa magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka lagu qabtay tartanka sanadlaha hiba dumar, kaasi oo sanadkii saddexaad lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Tartankan oo si sanadlaha loo qabto oo ah mid dumarka u gaar ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay dumarka halabuurka leh ee ku nool deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo soo bandhigay hibooyinkooda gaarka ah. Waxaana madasha ka hadlay gudoomiyaha buugga dhugasho Xadiis Cabdi Colaad iyo gudoomiye ku-xigeenka Naadiga Culis, ahna gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Bashiir. Marka hore waxaan doonayaa haddaan nahay dhugasho.com waa saad ogtiin waa waax ka shaqeysa horumarinta dhaqanka Soomaalida, af Soomaaliga, iyo wax walba oo qoraal iyo ah dhaqan oo la doonayo ay Soomaalida leedahay inaan aruurino, kaydinno, aan jiilka dambena u gudbino. Marka taas waa wax mar walba naga go'an. Waxaana soo gelayo tartanka hablaha sanadlaha ah ayaa ka mid ah hawlaha aan qabanno oo aan si joogto u wadno. Ta kale waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhalinyarta deegaanka, gabdho iyo wiilalba oo ka soo qayb galay tartankan inay daawadaan, inay taageeraan, oo maanta halkan nala joogo. Inkastoo doorkan aan arkay inay tiradu yar yihiin, laakiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad waqtigeedna soo geliseen, ood u timaadeen inaad daawatiin, inaad dhiirigelisiin hablaheenna deegaanka. Runtii waa barnaamij aad u guda ballaaran oo ujeedadiisu ay tahay in lagu dhiirigeliyo hablaha halabuurka leh ee suugaanta curiya. Ujeedka ugu weyni ma aha in hal gabadha oo kaalinta koowaad gashay ay halkan la soo joojiyo oo lagu abaalmariyo, balse taas waxaa ka weyn in gabdhaha halabuurka suugaaneed leh ay halkan yimaadaan, suugaantooda ayna la wadaagaan, inaguna aynu dhegaysanno. Taas weeyaan ujeedada ugu muhiimsan ee barnaamijka laga leeyahay. Ujeedada labaad ee barnaamijka waxa weeye inaynu ku hodmino afkeenna runtii, oo si gaara aynu gabdhaha barnaamijkan ugu gaar yeelay, oo markii afka runtii suugaan lagu curiyo, afkii wax lagu akhriyo, maaragtay maskaxda lagu toojiyo ereyo badan oo dhaqankii iyo taariikhdii iyo suugaantii la xidhiidha uu qofku uu barto, waxay hodmineysaa afkeenna. Taasina waa mid ka mid ah ujeedooyinka ugu waaweyn. Dambeyna waxaa dareenkeeda ka hadashay guuleystaha kaalinta koowaad ee tartanka hibo dumar, halabuur Siyaan Maxamuud. Wallaahi horta saan hore u sheegay baan, anigu ardayd baan ahay, jaamacadda Jigjiga aan xareysanahay, caafimaad baan bartaa. Tartankan maanta gabaygan ku tartamay xalay baan usoo jeeday, oonan seexan maxay ahayd aysan u meel marin lahaa. Markaa kulli nafteeda way dadaashay oo way usoo jeeday xalay gidigeed. Tartankan hibo dumar maxay ahayd dhugasho ay qabatay iyo Naadiga Culis waa markii koowaad ee aan kasoo qabigalo.